way taabteen mudanayaashiiga horeeyeysi fiicanna way uga boodeen xal u helidda shidalka gaadiidku keeno iyo midaynta maguhu waa laba farqadood oo isku qodob ah. Markaan ku horeeyo xal u helidda shidalka gaadiidka waxa weeye gaadiidka shilkiisu waxa weeye wax alla keeno iyo wax farsamo xumo dee alla keenay farsamo xumo iyo darawal xumo iyo wado xumo mid walba way keentaa. Waxa weeye waxaan odhan lahaa wadana ma haysano gaadiidkiina ciidii lagaga batay. Waxaan odhan lahaa baabuurtan yaryar ee dukaanka looga yaqaano waddanka ee yaryar ee ciidda ka soo batay oo dooni walba iyo markab walba u saara sida baris u saaray oo kale. Waxaan odhan lahaa dowladduna ay jeclaatay uun cashuurta yaree faraha badan ee ka soo gelaysa. Cashuurtii baan ku kordhinay, weligaaba kordhi ma joogsanayo. Waxaan odhan lahaa in baabuurta macrad walibana uu inoo buuxa. Baabuurta waddanku uma baahnee, waddanka gudihiisa inta taalle ee cusub baa ku filanay iyo inta soconayse. Waxaan odhan lahaa baabuurta hal hakiyo yaryar ee markab walba iyo dooni walba dul saaran ka buuxda taa hal hakiyo baan odhan lahaa si waddadu ay nafis u yara hesho. Dadkeennuna sidaa horeba loo sheegay baabuurta iyo dadku laba waday kala leeyihin caalamka. Meeshay isku wadan yihiin calaamad bay leedahay looga joogsada dadka oo calaamad cad la mariyo oo baabuurtu markay arkaan halkaa ka soo joojiyaano dadku markuu ka dhammaado baabuurku maro. Waxaasoo calaamada ma yihiin inagu. Dadku wuu iska marayaa ikhtiyaar bule weliba iska eegi maya gaadhiga. Markaa kusoo dhibaasa waxa uu ornaadin dhalahay dadku gaadhiga buu ku leeyay weli adigu ku dagaalaya. War dee adna isilaali anaan is ilaaliye dee hadda adigu isilaali sidee miyaan ku ilaali karay. Dadkeennuna baabuurta ka baqan maayo baxni baa bay moodayaan oo ninka ilaa baabuurta ka baqday waxbay bidow badowga ayaa loo haystaa baad moodayaan. Waxaan odhan lahaa hala baabuurta hala inaga yareeyo dadkuna feejigada baabuurka kolbuu darawalku meel kale eegayay waad naftaada ilaali dadku qofkow waad naftaada ilaali baabuurka qori muxuuma ilaali karee. Tan kale berigii inacigaal allah naxariistee uu joogay ayuu qolo cuqaali ay u tageen madaxweynaha warqad bay u geeyeen. Waxay yihiin madaxweyne shidaalkii baabuurada way bateene ha loo qaybiyo ninka gaariga wada iyo gaariga way ka tageen. Baarlamaankii buu usoo diray berigaa u fadhiyey baarlamaankii baa ago waxay leeyeen dee shareecadda islaamka iyo dastuurka uu ka soo horjeeda madaxweyne oo shareecadda islaamka afar timaadoodba waxay leeyihiin daabadda qofka wada ayaa mas-uul ka ah ama hadduu ogaan jiro iyo hadduu qof khada u jiraba labadaba isagaa mas-uul ka ah waa shareecadda islaamka. Markaa dee way ka soo horjeeda halka uu joojiyey isagu cuqaashi u keentay arrinta waxay qaateen markiiba reerahooda sidii bay ugu qaybiyeen. Hargeysi markaa hargeysi ma uma dhamma in loo qaybiyo ee barhaanba ayaa u qaybiya. Waxaan maxkamadda ka qayb galay anugu caaqilkii yidhi anugu gaarigan caaqil umay ninkaan caaqil waxay ninkana maraykanka ku maqan yahay gaarigaa ninkan wada dee nin baa u caaqil isku qodobana manhiya ka qaadan buu tii mura badan bay keentay markii dambe shaaracadda isaafkaa la iskula soo noqday wasaaradda awqaafta warqad bay soo bixisay xafiiska sheekh cumar dilbid buu soo bixiyey xafiis kale waxaa la ysku wada raacay qofka wada ayaa mas-uul ka ah. Markaa taa waxaan leeyahay ha loo daayo qof aan dembi lahayn iyo qof dembi leh qofka dembiga huur ha loo daayo kala qaybinta ha laga daayo shareecadda islaamka ha loo muran maleh ha loo daayo waa oran lahaa xagga baabuurtana war intaynu ama wadooyin helaynu ama waxaan waddanka joogaa ay naga yaraanayaan baabuurtana ha laynaga hakiyaan oran lahaa intaasaan kusoo gabay.